madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa dul istaagay dadka caadeystay in ay dhacaan ama ay xadaan hantida qaranka ee loogu adeego shacabiga soomaaliyeed xilli uu khudbad ka jeedinayay masjidka shuhadada ee madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mas-uulka ama shaqaalaha dowladeed ay ugu habboon tahay inuu isaga tago shaqada dowladda oo uu ka raadsado shaqooyin kale oo uu ku qanacsan yahay intii uu xadi lahaa hantida qaranka. Cafis ma lahan, ayuu yidhi madaxweynaha, qofkii dhaca ama xada hantida dowladda ee ka dhexaysa 20 milyan ee Soomaalida ah aniga oo madaxweynaha xitaa ma cafin karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladnimada aan ilaalinno, dowladnimada aan xoojinno, dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjidjid aan macno lahayn in laga ilaaliyo, baasada yarta cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socda inaan lagala dhuumanin, la ogolaado war nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis baasa oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb. War midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aad xaddo waa ceeb, waa aakhira been. War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay, baasada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha, yuu cafis weydiisana yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed 20 milyan ka dhexaysa iska lahayd yaad u tageed? Maana ku cafi kara, ma wasiira ku cafi kara, ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaafto meel, wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey, mishaar waay. Haddii mishaarkan uu ku anficayn inuu meel kaloo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan, haddaad arkaysa xataa adduunyo waaye doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadkii yaraay aad xaddaa waa ceeb. Waxaan rabaa inta kale inaan u sheego, haddaan madaxweyne leenahay, ra-iisul wasaare leenahay, guddoon baarlamaan leenahay, baarlamaan leenahay, wasiirra leenahay, agaasimayaal iyo maxaan ku ra shaqaale rayida iyo shaqaale kale aan leenahay, walaalayaal ogaada, mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waa mishaarka ugu yar oo dowladda shaqaale dowladda la yaqaano oo shaqaale dowladda la siiya $200 waa. Ninka dhimanaya ee dhaawac maayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya $200 uu qaataa ogaada, $200 uu qaataa askariga dhimanaya ee xara 9 saac taleefanka laygu la hadal siinayo ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miyana la qaracday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yar lay dhahayay bisha mukay dhacda $200 biib biib adoo furo $200 ugu jirto, adoo $700 qaata, $500 qaata, $1,000 qaata, $1,500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin aan muxuu ahay roob kugu da-ayn oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon oo aan muxuu ahay qadayn biyo la-aan raashin la-aan aan noqonayn xabaday kugu dhaceynoon dhaawacmaynoon dhimanayn $1,500 $2,000 $3,000 $4,000 $5,000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isuu kan qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Ya lacagti sidaas loo xaday nin maa inta kasoo libistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dhaar inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, ayaa masaajidkaaga soo horreeya. Midaa cimro aadayo oo beesidii sidaas ahayd inta tikid ku goosta cimro ku sii aadayo, midaa sanadka mugga la gaaro xajka xajinayo oo xaj ku soo socdo waana beesadee, waa beesidiisii. Macquul maaha. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaha shaqada in la dhimo, raalli kama ihin sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta uu ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina 2 saarti 5 saarti 10 saarti 5,000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1,500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay, kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saakay oo shaqada iska tagay, laakiin meeqay noqon karaan?
بقول كلا لا بقول كلا سلاح بقول كلا شم بقول كلا حتى كون كلا كدك حتى حقي جرنا مشارك يسمبر كنا كاس محام حكوس في سنة ها ما حاو ما هالمالين ويا ما قم هالموضوع ساس هاي ماذا دي بدك تجرو أنا جوجين بس هذا بنك قال أنت وقول على ميجي زكاة السنة كاس وتوك توك الكال يا إيه متك ما ده هذا هو إيه أن قبسين أما أن شيء أما اللي حساب تمين أقاسم محو هاي أقاسم محو وزير مجلسي ورشقة من الوجرة ده كشقة الله أم ما ده مش قيوا هاي كأن لهن سو توك الكال ما هذا إيه قرية وإلهي أن كعبسنه هدي أنا قوانين تيدو لدمدي أنا يجارين مال إنه وضع أركيسه ولي ورأناه أن دمير كين الدوينه وضد دمدي نفيرنه تنكله نوامد السياسة دون كان لاي وقت بدن يانا استقر لمنن خف ما تنجونا أفر سنة أنا لدورتي وجونا بلا نجب حي وحال نردم رجع ما أنت يقبل ما عنده ما أنت كون فكرة إلا بكون إلحى طبعاً وما أنت كسي فكرة إذا ور مجاري هرت عمرك إلى يوم جارسين يا هذا حتى كفكرة سواء في عنتها إنك فكرت أو تقرش لها تدري في عنتها لكن سيوقف فكرة هذا جنب دونك أي هايسو محاكم كورا ذا كي كلا هايسو محاكم كورا دولة قبلتك مدعوني دولة قبلتك دواو محاكم ور مدعونا دولة قبلتك مجوجا ما أنتاس هذا جنب دونك مجوجا waxaan ka shaqeynaynaa in aadan qofka Soomaaliga ee siyaasadda soo aaday qof inaannu marti u noqonin nin qof leeyahay siyaasadda inayna soo aadin waa ka shaqeynaynaa Ilaahay idinkiis waana ku guuleysanayna hadii aan leeyahay qofka siyaasadda soo aaday inay dadku leeyihiin oo dadku ay siiyeen muxuu ahaay mandate oo ku yimaado waa ka shaqeynaynaa waxyaabaha ugu mafatiixda waxaas noo furaadan waa shabaab inaan dal ka saarno شباب إن عن ذلك كسر نواي. تولد أقول ده بسحالة يوا ولا قال لليه ودك ماذا رونرجوت كتسو على عدي ما لي ما هلك أكوتالو. بري إن الصندوق لدرجات كجوعة عط كريدان ربنا. دوانا يا هيد مركي رئيس الوزراء حكومة الفدرال كالصومالية وكهالله أريمها مسقمان سقى السجى أو شجعي إن حكومة دي سوء أي سنقبل دونين مسؤولين كعدا باب هندية داد السجى أو كده وجي إن غربهنتا. أي أوفى صحنتها هاي إن أي كهذا الشو هيذا الدولة ده أي كوكعة فلالك اللي حريرة مسوقة زكريا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو